الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu soo jeedinaynaa kelimo kooban oo ku saabsan ramadaanka iyo axkaamtiisa. waxaa caado inoo ahayd ramadaanka horaantiisa ama intuusan gelinba in kelimo baraarujin ah ama isxusuusina axkaamta ramadaan la isxusuusinaya aynu jeedino. intaan ramadaanku gelin jaanis waynu u weynay, marka ramadaanoo maanta laba ah ayay noqotay inaan kelimadaasi jeedino. qodobo kooban, maadaama dumarku iska hawlo badan yihiin, afurro iyo hawlo badanna jiraan, qodobo kooban baan jeclahay hadalkaa inaan ku soo ururiyo. marka koobaad waxaynu ka bilaabaynaa inaan wax ka shanqarino, ka tilmaano ramadaanka iyo fadaa'ishiisa, sawmka iyo fadaa'ishiisa. soomku waa cibaado barako badan oo khayr badan, alliya rasuulkiisuna ammaaneen. nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi asawmu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. soomku waa gaashaan addoonka muslimka ah uu naarta iska xijiyo iskaga dhigo, yacni cadaabka iyo naarta iyo ciqaabta alleh subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la iska xijiye la iskaga dhiga lagaga badbaado, sida gaashaanka waranka iyo qalabka waxdila loogu dhigo ayaa naarta la iska xijiyaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sawmkeenna iyo cibaadaadkeennaba inuu nooga dhigo kuwa naarta naga badbaadiya oo naga difaaca. waxaa nabigu ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray ruuxa muslimka ee sooman afkiisa luunka saaran ee gaajadu iyo haraadka iyo oonka uu keenayo ayaa ilaahay agtiisa ka idgoon oo ka caraf badan min riixilmisk. ruuxa muslimka ee sooman laba farxo ayuu nabigu leeyahay buu ihi, laba goorba aad u farxaa. markuu afurahayo ee qoraxdu dhacdo, maantoo dhan buu soo soomanaa, cibaadadii iyo waajibkii uu ilaahay dartii u gutay iyo hawaabkii iyo khayrkii buu ku farxahaya. markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira la kulmo oo ilaahay hawaabkiisi iyo xasanaadkiisi iyo ajirka u helana waa farxaya, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo soomku inay maalinka qiyaamo shafeeco qaadi doonaan, oy u shafeecahayaan ruuxii muslimkaa ee soomi jiray ama qur-aanka akhriyi jiray. nabigu wuxuu yidhi shafaacada soomka iyo qur-aankana waa la aqbaloo la celin mahayo, ilaahay radin mahayo. nabigu mar kale wuxuu ina yidhi ruuxii bisha ramadaan sooma, alla rumayn iyo ajir doonidna u sooma, dembigiisi horaa la dhaafaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisibuu dhaafaa. wuxuu suubanuhu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ramadaanku markuu galo albaabada jannada in la furo. riwaayo kale albaabada naxariista iyo raxmadda la furaa. waxaa la xidhxidhaa oo la qufulaa ama la qataara albaabada naarta. waxaa la jeebeeyaa oo la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda hogaanada ah ee madaxda ah. wuxuu suubanuhu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen walba oo bisha ramadaan ka mid ah addoommihiisa qaybo ka mida naarta in laga xoreeyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee soomanaynu ka mid nahay kuwa naarta laga xoreeya habeenaha ramadaan allaha naga mid oo nagu daro. wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu tibaaxayay fadaa'isha ramadaan uu leeyahay habeen walboo ramadaan iyo maalin walboo ramadaan ruux kastooo muslima inuu leeyahay dacwo laga aqbalahayo. maalin walba iyo habeen walba bisha ramadaan waxaa ku jira oo ruuxa muslimka ilaahay xaq u siiyey duco iyo baryo hadduu la yimaada laga aqbalayo. ruux walba marka waxaa laga rabaa in bisha ramadaan uu aad u ducaysto, ilaahay aad u baryo, muslimiinta u duceeyo. waynu dhibbannahay, meelo badan baynu ka dhibbannahay, dhibaatooyin badan baa jira, ahalkii, ubadkii, carruurtii, muslimiintii qadaayaadkoodii, arrimihii qarameed, dalkeenni iyo dunyaba waynu burburay iyo diin ahaanba. marka waxaa la doonayaa jaaniska ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey iyo shaaricuba in laga faa'iidaysto ducada iyo baryada aad loo badiyo.
inahaasi qodobaha kooban aynu kaga gaabsanno fadaaisha ramadaan iyo soom uu leeyahay. waxaanu u gudbaynaa soom maxaa la yidhaahdaa. culummada muslimiintu soom waxay u yaqaanaan in laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya min طuluuci اlfajri الsaadiqi ilaa guruubi الshamsi biniyati الtaqarubi ila اllahi subxaanahu wa tacaala. soomku waxaa weeye waxyaabaha soonka jabiye ee buriya inaad iska ilaaliso laga bilaabo oogta labaad ee fajarka ilaa ay cadceedu dhacdo adoo u sooman oo howlaha iskaga ilaalinaya alla u dhowaasho iyo cibaado doonid. soomka laguu sheegayo waa intaa ee sharciga ah. soomka luqawiga hadda tacriifkiisu wakhti badan ku bixin mayno. soomku aqsaam iyo qaybo kala duwan buu leeyahay. waxaa loo qaybshaa soom waajib ah iyo soon sunno ah. soonka waajibkaa saddex buu u qaybsamaa, kayna khuseeyana weeye. soon wakhti ku xidhan oo waajibun lizamaani la yidhaahdo, waana soonka ramadaan. soonka labaad waa soom u waajiba licilatin iyo sabab iyo cilaa keena asoo wakhti kuma xidhno. waa soomka kafaaraadka, kafaaratu lqatliga iyo kafaaratu dihaar iyo wixii la halmaala, iyo soomka qadaha ah, qadihii lagugu yeesheed la imanayso wakhti gooni a ma laha, laakiin inaad la timaadaa lagaa rabaa. soonka labaadi saddexaad cafwan waa soonka ruuxa muslimka asagu isku waajibiyo asagu isa saaro ee nadarka ama shardiga ama sharadka dadka qaarka ay u yaqaanaan. soonka marka saddexdaa qaybood buu noqdaa waajibka ah. guud ahaanna laba u qaybsamaa soon sunno ah oo iska khayrdoon iyo cibaado badsi ah, iyo soon waajibo markaa ku saaran oo lagaa raba inaad la timaado. xukumka soomka haddaynu u gudubno, soonka ramadaan waa waajib. kitaabka ilaahay baa waajib yeelay, sunnada nebi maxamed baa waajib yeeshay, ijmaaca muslimiintoo dhan baa halkaa maray. yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum الصiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun faman shahida minkum الshahra falyasum. xadiidkii ibni cumar iyo khayrkii aad garanaysaan, bunya alislaamu calaa khams, islaamka 5 tiir baa lagu dhisay. nabigu markuu tiriyey wuxuu ku daray soonka ramadaan. xukumkiisu marka waa shay waajibah oo farada oo ilaahay addoommihiisa uu saaray kitaabka iyo sunnada nebi maxamed iyo ijmaaca muslimiinta hawsha qaada dhigay. rutbadiisa iyo darajadiisa uu shareecada kaga jiriya islaamka, diinta islaamka marka loo gudbo waxaynu leenahay soomku waa axadu arkaan alislaam. islaamka arkaantiisa 5 ah mid ka mida weeye. ruuxii inkira inuu soomku waajib yahay ama farad yaho ilaahay addoommada saaray inuu gaal yahay oosan muslim ahayn bay muslimiintu isku raaceen, muranna ma laha. waxay salafku isku khilaafeen ruuxii asagoo soomi kara soomka kas ooga taga, sida dhallinyarada badan ka dhaca rag iyo dumarba. soomkii adoo soomi kara oon wax dhiba qabin ayaad ka tagtay. salafku waxay isku khilaafeen ruuxa ma gaalba mise waa muslim. ruuxii inkira inuu soomku waajib yahay asagu waa gaal oo muran ma laha. kan laga hadlahayo ee khilaafku ku jira waxaa weeye adoo soomi kara haddaad iska raashiimato iska cunto sida dhallinyaradeennu in badan oo ka mida ay sameeyaan. jamaaca min asalaf waxay ku tageen ruuxa inuusan muslim ahayn oo uu gaaloobahayo sida ruuxa salaada ka tagoo kale, ciyadan billaah. taa marka waxay keenaysaa dhallinteenna iyo rag iyo dumarba in lagu caraabiyo oo lagula dagaalamo oo dadaal dheeraada lagu bixiyo inaysan soonka ka tagin, meel la saaro lagu ogaado. soonku yuu ku waajibaa. soonku wuxuu ku waajibaa ruux muslim ah, oo caaqil oon waalayn oo maankii miirka aan laga gelin, baaliqoo ilmo sabi oo yar aan ahayn, saxiixoo fayow oon markaa bukin aan jiranayn, muqiima oo negi oon musaafir ahayn. dumarka marka la soo gaaro waxaa lagu daraa, waxaa kaloo uu ku waajibaa haweenadu waa inay daahiro tahay oon xayd iyo nifaas midna aysan qabin, dhiig dhalmeed iyo dhiigga caadadaha midnaba waa inay daahir ka tahay. haddii la yidhi ruux muslim ku waajibaa, gaaladu soonka ayagu waajib kuma aha, bimacnaa ka asixi mahayo ilaa ay iimaan la yimaadaan. gaalka ama gaal asli aho weligiiba diinka islaamka aan soo gelin ha noqdo
ama mid islaan ahaan jiro diinteenna ka baxay noqdo ciyaadan billah haddii la yidhi caaqil buu ku waajiba ruuxa majnuunka ah ee maanka iyo miirka laga galay soonku kuma waajibo muqmaa calayhiga asagun la miir daboole maalinkii intuu dhaco haddana berri oo kale iska kacaya laakiin maalinkaasoo dhanba suuxsanaanaya ruuxa nooca asaguna soonkii ka asixi maayo haddii la yidhi baaliq ilmaha sabiga ah soonku kuma waajiba laakiin waa ka asaxaya hadduu soomo ilmaha sabiga ee mumayiska ah ee wax kala garanaya in soonka la baro oo lagu layliyo oo lagu caraabiyo waa dhaqankii salafka iyo hadyigoodii waana fiican tahay suu ilmuhu u lalyamo rabaayadii nin carbisanoo hadhow markuu qaan gaadhay soomi karaa uu noqdo haddii la yidhi ruux nagi baa oo marka aan musaafir ayn baa soonku ku waajibaana musaafirkii baa baxay gabadha xaa'idada ama nufasana soon ayadna ku waajibi maayo hadhow soonku markuu dhammaado ayaa qada laga rabaa soomka arkaantiisa tiirarkuu soonka ku taagan yahay markaynu soomayno tiirar dhowruu ku taagan yahay marka la soo ururiyana waxaa weeye anniya waa inaad niyooto ood qalbiga ku qabato berrita inaad soomayso wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu الsalaaة inama alacmaalu biاnniyaat man lam yujamic الsiyaama qabla اlfajri falaa siyaama lah sida raajixa ana waxaa weeye habeen walba waxaa lagaa rabaa niya mustaqiloo maalinka inaad soonto ah sidaasaa xoog badan habeen walba waa inaad niya ku seexato ood ku suxuurato ood ku soo kacdo inaad berri soomaysa ah maalin walba gooni ahaan baa lagaga rabaa niyadiisii waxaana tusahaya maalin walba gooni bay u fasahaday u burtaa ramadaankii maalmo ka mid a haddii aad wax soonkii jabiya la timaado oo soonka buriya maalin walba iskiiyo goonidii buu u burahayaa maalmihii kale kaa galaafan mahayo kaa salfan maayo sidoo kale marka maalin walba cibaado gooni ah weeye niyo gooni u baahan tahay sidaana waa madhabka imaamu shaafici iyo xanafiyada weeye iyo riwaaya can axmed maalik iyo riwaaya can axmed waxay leeyihiin bisha ramadaan kowgeeda ilaa soddonkeeda hal mar baad niyoon kartaa ood qalbiga ku qaban kartaa adugu rugniga koobaad ee soomku ama ramadaan waa inaad niyooto habeenka aad niyooto sida raajixa ah rugniga labaad waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha soonka buriya ama jabiya waxyaabaha soonka jabiya waxaa ka mida niyadii inaad buriso adoo maalinkii sooman haddaad go'aansato inaad afurto soonkii waa burahaya adoon biyo ka banin oon muxuu ahaye raashin ka banin ama galmo aan ku dhicin ama dhiig midna uusan kaa imanin haddaad niyeysato inaad afurto naqdu niya la yidhahdaa soonka waa ku jabahaya waxyaabaha soonka jabiyaha hadda waynu gaari doonnaaye arkaantay hadda aynu ka hadlaynaa rugniga koobaad waa in niyo aad la timaado rugniga labaad waa inaad ka ilaaliso soonkaada ka dhowrto waxyaabaha buriye ee jabiya laga bilaabo oogta labaad ee fajarka ilaa qoraxdu ay ka dhacayso haddii nisyaan iyo muxuu ahaaye halmaan awgii aad wax u cunto ama aad wax u cabto soonkii asaguu jabi mahayo haddii adoo moodayo qoraxdu inay dhacda aad afurto kadibna ay qoraxda oo aan weli dhicin aad aragto ama aad suxuurato adoo moodaya habeenkii inuu dhiman yahay kadibna salaadda inay dilaacda aad ogaato soonkaas maalinkaasi waad soomi lana soo qadayn mahayo sida raajixa ah walaysa calaykum janaaxun fima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum iyo xadiidka asmaa fii saxiixi اlbukhaari iyo aharkii zayd ibni wahab cinda nebi shayba wahayrihi baa u daliil ah arkaantiisu waa intaas in la iska ilaaliyo waxyaabaha soonka jabiya laga bilaabo oogta waa beri markay dilaacdo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso niyana lagu soomanaado labada rukni baa asal u ah soonka arkaantiisa waxyaabaha soonka jabiya galmadaa soonka jabisa haddii galmo ay dhacdo ruux muslimka ah oo sooma rag iyo dumarba soomkii waa ka jabahaya waxaana laga rabaa maalinka inay soo qadeeyaan waxaa kaloo laga rabaa kafaara gud wax la yidhaahdo oo ruux muslimo addoona inay la xoreeyo ah haddii la waayana in laba bilood oo xidhiidha la soomo ah haddii la kari waayana 60 miskiin la qoodiyo ah waxaa kale soonka jabiya waxaa ka mida cabitaanka iyo cunitaanka kaska ah oo weliba afka iyo dibnaha laga qaato
waxaa kaloo lamida waxyaabaha irbadaha iyo faleembooyinka ruuxa ee dheefiye ee quudiye ee kaaga filaada cunto iyo raashin iyo cabitaanba kaaga filaada siday culummada qaarkood sheegahayaan oo marahayaan waxa uu la isku waafaqsan yahay waa cunitaan iyo cabitaan can طariiq الfami ka yimaada qodobka labaad saddexaad ee soonka jabiya waa mataga kaskaaga aad iskaga keento hadduu ku soo dhaafo oo adoon iska dhaagayna ku soo dhaafo marka ayadaa soonka jabi mahayo laakiin haddaad iska keento soonkii waa jabahaya xadiidkii abi hurayra u daliil ah man daracahu اlqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qaضاء waman istaqaa'a falyaqdi ijmaacu اlculamaa baa qadiyada la soo guuriyey ibnu mundir baana soo guuriyey xadiidka abu hurayra iyo ijmaacaasba waxay tilmaamahayaan in matagu uu soonka jabiya haddaad kaskaga keento kaskaga keenidda waxaa ka mid ah inaad daawato dhowrto wax lagu yaqsoodo ama lagu lalaboodo oo ruuxa mata ka keena inaad adugu kabato ama aad ursato waxyaabaha dadka ka matajiya waxaasoo dhan baa ka mida waa inaadan wax sababa adugu ku lahayn oo iskii uu kuu maago hadduu iskii kuu soo dhaafo soonkii kaa jabi maayo haddii laakiin aad iska keento soonkaadii khatartaasu yaa ku imanaysa waxyaabaha soonka jabiya waxaa ka mid a xaydka iyo nifaaska dhiigdhalmeedka iyo caadada dumarku ay helaan xadiidka caaishana uu daliila fi saxiix wa fi sunan iyo ijmaacu ahli اlcilm waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jabiya culummada badankood siday marahayaan istimnaaga in biyaha gacanta la yskaga keeno rag iyo dumarba a'immada afarta ayagu sidaasay qabaan wadaadaha qaarkoodna waxay leeyihin soonka ma jabiyo oo waxaan soonku kuma jabo waxaynu tilmaamaynaa aduu afartaa qodob baa u waaweyn galmada cunitaan iyo cabitaan mata kasaad iskaga keento iyo xayd iyo nifaas ayaa soonka jabiya istimnuhuna waa masale khilaaf culus ka taagan yahay weeye a'immada laakiin afartu inuu jebinhaya ayay qabaan waxaynu u gudbaynaa wax ka tilmaamaynaa waxyaabaha soonka aan jabinin oo dadka qaarkood ay ku khaldamaan oo soonkooda ay u qaataan inuu ku jabahayo waxyaabaha waxaa ka mid a dhunkashada waxaa ka mid a mucaanaqada ama mubaasharadu xaaskiisi ninku inuu la baashalo ama taataabto ama uu dhunkado ama muxuu ahaayey qaarka la isgeliyo soonku kuma jabo haddii mubaasharo ay dhacdo madidu markaa ay timaado soonku inuusan jabaynin baa xoog badan waana madhab ashaaficiya walxanafiya ibnu taymiyana waa doortaa adoo janaabo qaba hadduu waagu kuu baryo laakiin janaabadu ay kaa go'day oo intaan waagu baryin ka hor hawshu ay ahayd intaan waagu baryin ka hor hawsha hadday ahayd waxaa weeye oo laakiin waagu kuu baryo wax dhiba ma laho markaasaad qabaysanaysaa gabadha muslimadda ah haddii xaydku uu ka go'o waaga berigiisa ka hor dhib ma laha salaadu subax bay qabaysan soonkuna waa u jiraa bimacnaa adoo janaabo qaba ama xayd qaba ama nifaas qaba hadduu waagu kuu baryo waxaa weeyaan ma soomi kartid laakiin fajarka hortii hadduu waxaasi kaa go'o laakiin adoo weli qabaysan waagu kaa baryo waad qabaysan saasaadna ku soomaysaa in sha allahu tacaala waxyaabaha soonka aan jaminin waxaa ka mid ah indhakuulashada waxaan kaloon jabinin dhagaha waxyaabaha layskaga tifqiyo sanka iyo dhagaha iyo waxyaabaha daawooyinka laga qaato ee xuqanka loo yaqaano ama qataraadka la yidhaahdo soonku kuma jabo samboostooyinka dumarku ay qaataan irbadaha la qaato ee dumarka ama dadka simaha laga qaato ama gacmaha iyo xididaha iyo laga qaato meeshii dooniba ha lagaa siiyo waxyaabaha irbadaha ee daawooyinka ah soonku kuma jabo waxaan soonku ku jabaynin inaad maydhatood qabaysato soonku kuma jabo inaad luqluqato ama aad sandaarsato laakiin sandaarsiga luqluqashada inaad aad iyo aad ugu xildheeraato ma wanaagsano wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima waxyaabaha soonka aan jabinin waxaa ka mid a xijaamada in la istoobo ama la isdalaandalo way bannaan tahay axaadiidta ku timid ee tilmaamaysa inuu soonku ku jabahayana waa axaadiid mansuukha sida loo badan yahay waxyaabaha soonka aan jabinin waxaa ka mid a waxyaabaha udgoon ama carfaya in la ursado ama sanka la saaro soonku kuma jabo inaad candhuuftada laqdo ama xaakadaada waxyaabaha aan la iska ilaalin karin
ruuxu iska dhowri karina soonku kuma jaba sida habaaska iyo fidhada wadooyinka markaad marayso gabdhuhu markay burka iyo hawlahaasi shaqshaqahayaan habaaska iyo fidhada ka soo duulaysa ee markaa afkooda galaysa suxuurta aad xalay cuntay ama afurkiiba ilkaada wixii ku haray ee markaa soo raacaan dhuftaada aad laqdo waxyaabaha noocaasa soonku kuma jaba wax la iska ilaalin karana ma aha waxaa bannaan oon soonku ku jabaynin raashinka in la dhadhamiyo gabdhuhu afurkay karinaya hadday dhadhanshaan oo carabka saaraan wax culaysa ama dhiba ma laha carruurtii yararkaa ee aan soomanayn haddii raashinka qaarkii loo roogo oo markaa layska tufa dhacaanka ayagana la siiyo sida hilibka adagoo kale ama loo calaliyo wax dhiba ma laha xanjada in la ruugo culamo badan baa fasaxay laakiin waa inaan dhacaankeeda la laqin hadday dhacaan leedahay markaas waxyaabaha soonka uusan ku jabaynin waxaa ka mid a ilkaha in layska bixiyo ama gowsaha la buuxiyo ama la qodo hadday markaa caafimaad ahaan loogu baahdo waa laakiin shardi inaada dhacaanka iyo dhiigga meesha ka imanaya aad iska ilaalisodan laqin oo afkaada calooshaada uusan gaadhin waxyaabaha soonka aan jabinin waxaa ka mid a dhabar furanku soonku kuma jabo arrimahaasoo dhanba waa waxyaabo soonka aan jabinaynin haddii abreshin iyo aad gasho qalitaan soonku ku jabi mahayo haddaan wax cunto iyo raashiina aan lagu siinin haddii caalsi iyo gaas adag aad qabto markaas raajo ama kaamiro yar afkaada la geliyo xiidmaha iyo caloosha la geeyo wax dhiba ma laha gabdhaha dumarka xaamilaadka ama xanuun kaleba qaba haddii egfishin iyo wax noocaasa laga wiisiteeyo oo markaas xubinka taranka wax la geliyo markaas soonkii jabi mahayo waxaan cunto ahayn ama aan raashiin ahayn oo hawlahaasa soonku kuma jabayo haddii caloosha nabar kaaga dhaco ama wax la duleeliyo soonku ku jabi maayo dadka neefta qaba waxyaabana isku buufiyaan ee naqaska iskaga sii daayaan haddaan dhacaanka aysan laqin oo iska ilaaliyaan wax dhiba ma laha waxyaabahaasoo dhanba soonku kuma jabo waxaynu u gudbaynaa dadka ahlu rukhaska loo yaqaan ahlu rukhaska dadka la yidhaahdo inay iska afuraan ay u bannaan tahay musaafirka kow ka ah ruux hadduu musaafirya oo socdaal uu ku jiro wuu soomi karaa waa u bannaan tahay inuu afurana waa u bannaan tahay safarka asaga ah safaraad ku soomi karta ha noqdo midaadan ku soomi karin ha noqdo marba haddaad musaafir tahay awood badan ba aad lahaatid aad karti inaad afurtee inaad soontee ruqsuu ilaahay ku siiye weeye faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar waa idiin bannaan tahay ruuxa hadduu musaafir yahay dadka ayagu safarka aan ka bixin sida qolyahan taraaglayeesha baabuurleyda ah ee had iyo goorba safarka aan ka musaafiriintaba iska ama diyaaradahaba kiciya muslimiinta ah ayaguna ruqsadaa weyleyihin waana afurahayaan inay sum'ana waa u bannaan tahay hadday safarka dhexdiisa ku afuraanna hadhow markay nagaadaan ayaa laga rabaa inay soo qadeeyaan dadka kale ee iyaguna ruqsada leh waxaa weeye gabadha xaamilada ah xamliga ama ha yaraada ha weynaado intuu doona ha gaadho iyo gabadha ilmaha nuujinaysa ee iyaduna murdicada ilmaha nuujinaysa xaamiladu iyo murdicada ilmaha nuujinaysa waxaa u bannaan inay soomaan oo isdhibaanna waa u bannaan tahay inay iska afuraanna waa u bannaan tahay xadiidkii anas baana ku yimid ina allaha wadaca can ilmusaafiri shatra الsalaa wa can اlxaamili wاlmurdici الsawma ilaahay ruuxa musaafirka wuxuu ka dejiyey salaadihii afarayda ahaa barhkood kala barh buu ka dejiyey duhurkii afartaa labuu ka tukan casarkii afartaa labuu ka tukan ceshihii afarta ahaa labuu ka tukan oo ilaahay nis buu ka dejiyey gabadha xaamilada ah iyo gabadha ilmaha nuujinaysana ee umushaana ayaadna ilaahay subxaanaه wa tacaala soonkii buu ka dejiyey oo waa ka riday alimaam ibnu cumar iyo ibnu cabaas labadaa saxaabi xadiidku asagu daahirkiisu waxaa weeye gabadha xaamilada ah iyo gabadha ilmaha nuujinaysa umusha ah soomba laguma laha wax saaranba ma jiro ayaa xadiidka nebi maxamed ka muuqda laakiin labadaas saxaabi ayagu waxay odhan jireen fidya laga rabaa gabadha muslimadda ah ee xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa een soomin waxaa laga rabaa inay maalin walba fidyo bixiso kiilo raashiin ah ama ka badan ama mud kiilo raashiina wax ka yar weeye nisfu saacin baa laga rabaa iyo ma ahe mud baa laga rabaa adugu kiilo ha la bixiyo
لبدا صحابي wax khilaafay ma jiro ijmaac sukuuti ayay masalada noqon kartaa hadii fuqada qaarkood hadalkooda la qabsado ala ayati xaal labada gabdhood ruqsadaas ay leeyihiin inay soomaan la xaq bay u leeyihiin haday ilmaha u cabsadaan ama lafahoodaba ay u taagdaran yihiin way iska afurahayaan kadibna soonkii fidyay bixinayaan maalin walba in la saraaciyo fidyadaas oo hal maalin la bixiyo iyo in maal walba gooni loo baxsho iyo in hal miskiin la isku geeyo fidyada iyo kafaarada iyo in masaakiin dhowr la kala sii inta waa banaan tahay ruuxa saddexaad ee asaguna ruqsada leh waa waayeelka lab iyo dhadigba rag iyo dumarba aan da'iya tabardarro awgeed la soomi karin waayeel rag iyo dumarba da'iya waayeelnimo iyo da'iya dacfi awgi aan la soomi karin asaguna fidya laga rabaa sida gabadha xaamilada ahayd iyo murdacada oo kaleba ruuxa afraad ee asagoo ruqsada leh waxa weeye mariidka ruuxa xanuunsan maradku hada waa dhowr qaybood qandho yaroo ku qabata iyo hargab yaroo kugu dhaca iyo ili ku xanuunahay iyo gaws iyo waxyaaba noocaasa soonka loo afuri maayo maradkaasi cibra ma laha sida raajixa ah waa xanuun adan soonka la xamili ama uu xanuunku kugu sii kordhayo ama aad dhib badan kala kulmayso ruuxaasi markuu caafimaado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo ayuu soo soomahaya oo laga rabaa inuu soo qadayo laga doonaya waxaa kaloo meeshaas soo gelaya ruuxa asagu xanuunsan xanuun aan la rajayn inuu ka kaco sida dadka sonkorta qabo oo kale qaybo ka mid ah dadka kansarka qabo oo kale dhiigkarka aan lala soomi karin oo kale xanuunaha ay adagtaa in laga kaco xaggana aan soonka lala xamili karin ruuxa asagu ku jira ee xanuunka qaba ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiye wuxuu la mid yahay waayeelkii lab iyo dhadigba aan soonka kari karin iyo xaamiladii iyo murdacadii buu la mid yahay fidya laga rabaa asagu fidyo ayuu bixin laakiin ruuxa xanuunsan xanuun laga wacaal qaba inuu ka kaco xanuunsan wuu iska sugu markuu caafimaado uu bogsado ee uu soo muxuu ahaay duudsado ayuu soo qadaynayaa laakiin ruuxa xanuunsan aan laga wacaal qabin inuu ka kaco fidyo bixinaya isla maalinkaaba ruuxa shanaad ee iskale ruqsada waa gabadha xaaidada iyo nufasada ayagu soomba kuma waajiba sida raajixa ah kana asixi maayo dadka ayagu hadday isdhibaan aynu soo marray musaafirka iyo xaamilada iyo murdicada iyo waayeelka liitee taagta daran iyo ruuxa xanuunsan maradka zaa'idka ah iyo dadka noocaas hadday isdhibaan oo istahbiibaan oo soomaan soonku waa ka asaxaya laakiin xaaido iyo gabadha dhigdhalameedka qabta soonku ka asixi maayo wayna afurahayaan markuu soonku dhammaado dhiigga cudurdaarkana meesha uu ka baxo ayay markaasi soo soomahayaan oo qadaynayaan waxaynu ku gabagabaynaynaa insha allahu tacaala kelimada kooban soonka aadaabtiisa qaybo ka mid ah aadaabta soomku waa badan tahay akhlaaq iyo aadaab iyo isluub ruuxa muslimka laga rabo inuu intuu soonku socdo ku tilmaanadaa jirta oo fara badan laakiin waxaynu ku koobaynaa dhowr qodob suxuurtaa ka mid ah aadaabta iyo akhlaaqda soonkeena muslimiinta waxaa ka mid ah inaynu suxuuranno si wadalba u xoog badan tahay oo soonku uusan kuu dhibaynin nayrobina iskaga qabowdahay una gaajo yar tahay waxaa laga rabaa ku dayasho salafkii iyo nabi maxamed iyo sunnadii suubanaha in aad suxuurataan la doonaya kababiyaaba allaha ka dhigo in yaroo caanoodka bataba allah ka dhigo dhowr xaboo timiraba allah ka dhigo waxaa ka mid a sunno iyo akhlaaqda soonka iyo adaabtiisu afurka in la dedejiyo mar hadday qoraxdu dhacdo oo la hubsado in la suu sugo u kaasni si fiican qoraxda u dhacdee hawshu si fiican ha u gashay hawlaha looma baahno waa in la dedejiyo nabigu wuxuu oran jiray laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur waxaa ka mid a aadaabtiisa alla ka cabsiga in la laazimo bisha ramadaan waa bil barakaysan bilahana waxbay dheer tahay gooni bay u tilmaaman tahay waxaa la doonayaa ruuxa muslimka inuu sii laban laaba alla ka cabsigiisa is-ilaaliyo isdhowro iskontaroolo haddii lagu xadgudbo uusan xadgudbin haddii la aflagaadayo uu gaabsado ruuxi kalena uu waaniyo marka mulaasamatu taqwa ayaa ruuxa muslimka ee saa'imka laga rabaa aadaabtiisa waxaa ka midoo lagu yaqaanaa ramadaan iyo soom lagu yaqaanaa in deeqda iyo waxbixinta la badiyo sadaqaadka iyo wax la bixidda qaraaba ka warqabidda
masaakiinta iyo dadka tabaalaysan ahalka dhibanayaasha waa in laga warqabo ruuxii horaan sakhi ah ama deeqsi ah ee wax bixin jiray waxaa la doonayaa bisha ramadaan hawshaa inuu sii laban laabo bishu inay wax kugu soo kordhiso cibaadadaadii camalkaadii waxbixintaadii sadaqadaadii ayaa la doonayaa suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqadu iyo wax la bixiddu waxay bakhtiisaa u demisaa cadhada ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la doon adaabtiisa ka mida mudaarasatu lqur'aan qur-aanka akhrintiisa isumeerintiisa muraajacayntiisa in la dhuuxo oo la tadabburo oo la dhugto howlaha waa in la badiyo nabigu waa badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mida aadaabtiisa tajdiidu tawba towbada in la cusboonaysiiyo haddaad horaan tahaib ahayd oo toobadkeen ahayd hadda waxaa la doonayaa bil ramadaan baynu ku jiraaye in dib hawshaa loo cusboonaysiiyo dib hawshaa boodhka looga jafo ilaahay lusu bihaanbihiyo rabbi la tuugo ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto nabigu wuxuu inoo sheegay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya bisha ramadaan naadi ku dhawaaqo yidhahda yaa muxuu ah baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir bisha ramadaan haddii la gaadho ilaahay subxaanahu wa taala addoon addoomihiisa ka mid odhanaya waxaad ku dhawaaqdaa malaa'igun baa loo jeedaaye ruuxii shardoon ahaayoo hadda ka hor sharka ku dhaqmi jiro oo caasi ahaa ilaahay xadhiggiisi gooyo uu soo reebo ilaahay ka cabso xisho oo sariigo bil ramadaan baa lagu jiraaye ruuxii horaan khayrdoon ahaa waxaa la doonayaa in khayrkii uu badiyo laban laabo alla ka cabsigii cibaadadii wax walba hawshaasi waxaa la doonaya ruuxa muslimka ah inuu wax walba oo khaldanaa saxo wixii saxaana uu sii kordhiyo oo markuu ramadaan dhammaado uu xisaabtamo oo yidhaahdo maxaad qabatay bishan maxaad gelisay maxaad khayr ka shaqaysay dan walboo laga shaqeeyana waxaa u khayr badan danaha muslimiinta ee guud ee caamka ah inahaasaan marka ku koobi lahaa kelimada kooban ee noogu talagalay axkaamu ramadaan adaa bilahi towfiiq wixii khayran sheegay ilaahay subxaanahu wa tacala idinku anfaco wixii khata ama shareen sheegana u qasdin anna allah ii dhaafo idinkuna ilaahay subxaanahu wa tacala idinkuma aafeeyo adaa bilahi towfiiq